jira barnaamijka Soomaaliland oo dhaqaaqyo la xiriira tirtir muujinta waxa gudoomiyaha ku hawlgalay dadkaasu dabcan doorashada waqtigeedii waa cayimantay kaartaynta way bilaabantay waqtiga doorashadana wax yar ka karay goormeed shacabka Soomaaliland u sheegaysa inay iska xisaabtan xilkii golaha wasiirada Soomaaliland gudoomiyaha cidda tartamaysaana xaq u leedahay inay tartanto annagu ka tegiya warka hadhowna ka iska sugto gudoomiye waxa jira